kala ayaan roon ama kala aqoon dheer ama kala asluub ween arwooyinka kala duwan dhaafay waxaa magaalada laga furay arwo dhafure daahira abowe anamaan kaga waan ku hayaa arwo aan labiska ciidda aniga iyo caruurta u doono ee i faafahi maxaa lagu yibiyaa arwo dhafure arwo dhafure waxa ku taala isgoyska banaadir isgoyska banaadir ku taala ee magaalada muqdisho Thank you.
oo cilmi waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan heer federaal ah waxaan ahay aqoonyahan wax badan deegaanka Hirshabeelle wax badan ka soo qabtaanahay waxaan jeclahay sanadkan 2021 in fursad la ii siiyo si aan deegaankayga aan wax badan aan ugu qabto insha Allah والله كنت ارسد